الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ولا ليال إلهي سبحانه وتعالى كعب سنه وأمر كيس أن يلنه وحنا فرينا أن فرطونه وحنا غريبنا أن كهرنه محايا إلي لبانتين آخرة iyo midda adduunyada sidaa ku jirta. Walaalayaal, iyadoo dad badani ay ku mashquulsan yihiin dhaldhalaalka adduunyo iyo raaxadeeda iyo macmacaankeeda, oo ay ku fitnoobeen kuna kadsoomeen noloshaan dhow ee dhammaanaysa ee aan qiimiga lahayn, ayaa waxaad arkaysaa dad badan oo muslimiinta ka mid ah in ay ka gaafil noqdeen oo iska ilaaween inay xasuustaan nolosha dambe, nolosha aakhiro, iyo inay u diyaar garoobaan oo ay u tababushaystaan heer ay gaareen dadka qaar inay u maleeyaan ama ay ictiqaadaanba siismadu inay tahay uun siismada adduunyo, oo qofka lagu siiyo hanti iyo mansib iyo jaah iyo caafimaad. Markaasaad waxaad arkaysaa in badan oo iyaga ka mid ah in ay u sacinayaan adduunka, xooggooda iyo caqligooda oo dhan ay adduunka gelinayaan, iyagoo door bidsiiyey adduunyada oo ka doortay aakhirada. Iska ilaaway in badan oo ka mid ah, ilaa man raxima rabbuka, aakhira iska ilaaway oo adduunka ku mashquulay. Waxayba u maleeyeen noloshaan adduunyo inay tahay meel lagu nagaado oo lagu bixiyo wax kastoo qaali oo qofka u haysto oo loo saciyo har iyo habeen. Walaalayaal, zamankaasoo kale waxaa isku darsamay mawaasiinta iyo waxyaabaha wax lagu miisaamo oo wax lagu qiimeeyo. Markaasaad waxaad arkaysaa in laga dhigtay adduunka inuu yahayba waxa lagu qiimeeyo guusha qofka iyo liibaantiisa. Sidaasna ma ahan. Maxaa yeelay, walaalayaal, adduunka saad ogtihiin waa dhammaad og yahay, si dhaqsi ah oo fudud ayuunu qofku uga tagi karaa. Waa riyada oo kale ama hoos la harsaday oo kale, qofka caqliga lehna waxaas oo kale kuma kadsoomo. Fahamka dadka qaarkiis, walaalayaal, wuxuu ku soo ururay marka ay ka hadlayaan guusha iyo liibaanta inay ku qiimeeyaan waxyaabo aan qiimi lahayn oo adduunka ah qofka inuu helo, oo hanti ah ama xoolo ah ama ubad ah ama xaas quruxsan ah ama mansib iyo maqaam iyo jaah ah. Dad yar oo weliba aada u yar ayaa si fiican u fikira oo ka dhiga hammigooda iyo waxa ay ku taahayaan oo ay ku fikirayaan aakhiro, maxaa yeelay guushaas aakhiro ayaa ah guusha dhabta ah. Khasaare iyo daal iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo xumaanna kama dambayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qofkii naarta laga leexiyo oo laga badbaadiyo oo jannada la geliyo ayaa liibaanay, ayuu leeyahay. Marka walaalayaal, liibaantan adduunyo iyo guusha adduunyo noocay doonto ha noqoto, waa guul kooban oo marxali ah oo go'eysa. Inta qofka uu haystana waxaa ku hareersan waxyaabo xunxun iyo dhib iyo rafaad, sida la rabo qofka ma ugu raaxaysanayo. Hodantinimada waxaa ka dambaysa miskiinnimo, awoodda waxaa ka dambaysa iyo xoogga dacfi iyo tabardarri, caafimaadka waxaa ka dambeeya xanuun, waxaa ka dambeeya xoogga dhalinyarnimada iyo quruxda iyo maxaan ku yidhaahay awooddeeda cajzi, iyo waxaa ka dambeeya gaboobnimo. Iska badaaye qofka haddii xataa caafimaad iyo xoolo iyo wax walbo wanaag la isugu daro intuu joogaya adduunka, waxaasoo dhan haddii la isugu daro nolosha lafteeda ayaan la isu daynaynin, oo waxaa ka dambaysa geeri. Geeri ayaa ka dambaysa. Marka wax lagu kadsoomo oo wax lagu qiyaaso oo lagu miisaamo
والله إسكو مشغولية ما أهن محيط هاي قيمة هاي لا ذا هاي قول يليبان أي كذب بيسه فنا يدمات وأدم كوارين وحدو قالت ولا ليال قوشة دفتاء وقفك إنو كبت بعض وحا أو كعرنا أو كبقايا إنو هلو وحا أو ربه أو نفس ديسو أي ربته محا كوين أو أن كعب سنين أو أن نار أهين محا كوين أو أن جعلنا إنا نهل أو أن جنة إلهي سبحانه وتعالى أن أهين قوشة دفتاء ومرك أن نارتنا كبت بعضنا جنة أنقلنا تاسنا وحا الوهلا فدلق إلهي سبحانه وتعالى ينحريس ديسا يقفك مسلم كأنه دذال ولا ليال النبي صلى الله عليه وسلم من حديث أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنه عند مسلم أهل الجنة ومرك الجنة قالان أيو جري النبي عليه الصلاة والسلام والله واقي وحال له جنة وحات كل ذهين عافمات جوكتاء وولغين محن سنيسان وحد كل ذهين إن كل ولاتان وأيضا لمنين وحد كل ذهين إن الدليل يرن قتان وأيضا جبوي وحد كل ذهين إذا كل نعميستان وأيضا واحد كقش قشادة وأيضا كعرقلة ذي نعمة الجنة كهستان أي سيد كل عينين سيدا سيوليه النبي عليه الصلاة والسلام أدونك ولا ليال قفك أول نعمة ليسن oo wax kasto oo qalbigaaga ku soo dhacayo oo nicmaha haysto sida la rabo ugu raaxaysan karo wa hadii nicmooyinka oo dhan loo dhameystiray tusaale yar aan soo qaadano waxa laga yaabaa qofka inuu caafimaad qabo xoogna leeyahay dhalinyarnana uu ku haysto oo uu haysto hanti in ku filanna uu haysto uu rabo inuu ku raaxaysto asaga marka way u dhameystiran tahay marka la fiiriyo miqyaaska bini aadamka لكن راح هذه نبتة هيد مهلاي ومحاي لي وحلاقي يا بسوا نعمة داس كجرا إن وتلفون وصور دعوة لنا عنو قد شاب أنت صاحب كعاب أنت والد كعاب أنت نحرس ومتى الله مرك وحلاقي يا با إن أنت الله صوع وأسوى نعمة داس كجرا لنا حس كعاب حنوس نعمة دي متى الله مرك ولا ليال مرك نعمة ساس أو كليتاء يقول ساس أو كليتاء قول حقيقة معهن qofkii jannada ilaahi ku guuleysta iyo waxa dhaxdeeda yaala oo aan laga sheekeyn karin oo nabiga kaleey salaatu wasalaam uu noo sheegay sida asagoo fashiray qowlallaahi jalla wa ala fala ta'lamu nafsun ma ukhfi lahum min qurrati a'yun naf ma ugo waxa ilaahi subhanahu wa ta'ala uu keydiyay oo uu qariyay oo ishu ay ku qabobsato nabiga wuxuu yiri kaleey salaatu wasalaam jannada waxa yaala wax aysan il weerigeeda arkin wax aysan indhuhu arkin deeguhuna aysan weligood maqlin qof bini aadam ahna qalbigiisa aan ku dhicin oo nicmo ah xataa waxaan la sheegayo oo nicmooyinka ah waa uun magacyo si naloo fahansiiyo in waxaasi ay xagga yaallaan nicmooyinkan la sheegayo waa nicmooyin ilaahay uun uu ka sheekeyn karo subxaanahu wa tacaala intaas waxaa dheeri ah kama dhimanaysid oo kama xanuunsanaysid kama gaboobaysid wax kale oo carqalad ah oo kugu iimaaneysana sida markii nicmada adduunka aad joogtay kugu iimaan jirana ma jirto marka geerina kama baqaysid murugna ma jirto cabsi kale oo aad ka cabsanayso in laga qaado ama iyada lagaa wareejiyana ma jirto walidaalika markii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka waramay ahlu jannaha hadalladooda iyo sheekooyinkooda ay ku sheekaysan doonaan jannada ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nooga waramay waxay ilaahay uga mahdiyeen oo ayagoo faahfaahinaya ay ku sheekaysteen oo ilaahay uu noo soo guriyay waxa ka mid ah annaga ma dhimanayno geerida tii hore uu waayay geeri kale ma jirto mana la cadibaayo markaas waxay leeyihiin inna hadha lahu alfawzul azim jannadan in la galo oo lagu raaxaysto oo aan laga dhimanin ayaa guusha weyn ah إلهي وحجري مركا سبحانه وتعالى لمثل هذا فليعمل العاملون قوشا سوكلا دتك شقي سنايو هاو شقي سنايو نعمة دارتت راحة دارتت وحي كل جشتا جنة إلهي سبحانه وتعالى إناد قشو فرصة دي دانواد هاي ستاهد وعلمي كفا إيسو
waqtigaaga ka faa'iidayso nicmooyinka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ooga faa'iidaysto inaad guushaas weyn aada ku gaarto. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa in nafsadiinnu ay u riyaaqday nicmadaas weyn oo aada isweydiisaan sideen ugu guulaysan karnaa. ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nooga jawaabay asbaabo dhowr ayuuna noo sheegay ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan si fudud ugu heli karno guushaas ballaaran. Waxaa koob ka ah qofka muslimka ah iimaan dhab in laga helo, camal wanaagsan oo ilaahay raalligeliyana subxaanahu wa tacaala inuu la yimaado. Labadaas haddii laga helo waa aasaaska aada ku gaari lahayd liibaantaas iyo guushaas. Aayado aada u fara badan ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa ilaahay rumeeyey camal wanaagsanna la yimid, rabbigooda wuxuu gelin doonaa naxariistiisa dhexdeeda. dalika huwa alfawz almubiin, guusha cad waa midda ayada ah, waa in lagu geliyo jannada ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku helaysaa iimaan iyo camal wanaagsan. Aayad kale ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa ilaahay rumeeyey camal wanaagsanna sameeyey waxay leeyihiin jannooyin ay hoos socdaan webiyo, kaas ayaa ah buu leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala alfawz alkabiir, guusha weyn middaas ayaa ah. Waxaanoo kale ee adduunka aada isku maaweelinaysaan oo aada u malaysaan inay guul tahay, guul ma aha, lannahu way dhammaanaysaa. Inta aada haysatana kuma raaxaysanayso sidii la rabo ugu raaxaysanayso. Marka walaalayaal, qofka muslimka inuu xaqiijiyaa iimaanka iyo waa inuu ku dadaalaa acmaasha wanaagsan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Waxaa ka mid ah walaalayaal, qofka muslimka cabsida ilaahay inuu xaqiijiyo oo micnaheedu yahay wuxuu ilaahay ku amrana inaad la timaado inta karaankaada ah, wuxuu ilaahay uu kaa reebayna inaad ka harto. Intaas haddaad samayso guushaas waad helaysaa, ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay. Waxaa ka mid ah walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad atiicdo oo aada hadigiisa iyo waddada uu kuu jeexay aad ku socoto oo aada iska ilaaliso inaad ku caasiso nebiga calayhi salaatu wasalaam oo amarkiisa aada diiddo. Ilaahay wuxuu leeyahay ciddii ilaahay atiicda oo yeesha rasuulkiisana yeesha, ilaahay wuxuu yidhi qofkaas wuu liibaanay, liibaan weyn ayuu liibaanay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam in la atiico wuxuu leeyahay mid la yeelo wuxuu naga reebayna laga haro, guushaas weyn ayaa lagu gaaraa. Waxaa ka mid ah walaalayaal, qofka muslimka inuu ka fogaado macsiyada iyo macaasida iyo dunuubta noocyaheeda kala duwan, shirkiga ugu weyn yahay, dunuubta yaryar ay ugu yar tahay. Inta karaankaada ah ka fogow. Haddii aad ku dhacdo bini aadama u tahay isla markiiba ka toobadkeen adigoo tiigsanaya inaad guulaysan doontid oo aad heli doontid liibaantaas ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay. Nebiga ayaa la faray oo ilaahay wuxuu ku leeyahay waxaad tidhaahdaa anigu waxaan ka cabsanayaa haddaan ilaahay caasiyo cadaab weyn, maalin weyn cadaabkiisa ayaan ka baqayaa. Nebiga waxaa lagu yidhi marka ilaahay wuxuu ku yidhi cadaabkaas qofkii laga leexiyo man yusraf canhu yowmaidin faqad raxima, aakhiro waxaa taalla uun janno iyo naar. Naar haddaad geli weyso jannaad galaysaa, haddii aad walciyaadu billaah janno geli weysana naar ayaad galaysaa. Macsida marka haddaad iska ilaaliso ilaahay wuxuu kaa fogeynayaa cadaab weyn oo ilaahay uu cadibi doono kuwa caasiya maalinkaas weyn. Haddii cadaabkaas lagaa leexiyana macaasi aad ka fogaatay darteed, wadalika huwa alfawzu almubiin, waa guusha cad ayuu leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, qofka muslimka ah hadduu uu rabo inuu ku guulaysto guushaas oo uu liibaantaas helo wuxuu u baahan yahay daacada ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku dul sabro, macaasida ilaahayna inuu ka sabro, wixii maqaadiir ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku keenay oo dhibaato ah oo adduunkan ku qabsanaya naftiisa iyo ehelkiisa iyo maalkiisa iyo ubadkiisana inuu ku dul sabro oo uu ogaado inay ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimaadeen. Sidaas haddaad samayso aakhiro marka la tago jazuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siinaya iyo abaalgud, wuxuuna leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta jannaan ugu jaaziyey sababtuna waxa weeyaan bimaa sabaruu, inay sabreen darteed adduunka markay joogeen. Macaasidana ka sabir, daacada ilaahayna ku dul sabir, maqaadirta ilaahay ugu keenayna ku dul sabir, sidaas ayaad ku heli doontaa ajarka iyo guushaas weyn walaalayaal. Marka walaalayaal, cibaadada ilaahay aan ku dadaalno, ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan tusno, qalbigeenna ha ka taalacdo inaan run sheegayno oo ay daacad naga tahay, aan aada u dadaalno,
أن دحدحيسنو هر إيه هبين طاعدة إله سبحانه وتعالى أن وقت جينا أوقف إيدي سنو خاصة حليدة هبين كصلاة الليل أنو استأجلو لأنه عبد الله بن عمر وحليه هاي لما بقولوا أيضا قفكي كنتو كذا هل هبين وحال قرايا أولي هاي دتك الليباني أوجوريستي ديوان كذا لبو قرايا سيدا سيد عبد الله بن عمر أثر كان وحصوري الإمام الدارمي مركه ولا ليال أدونك إلهيو حالة دادة كفكر هذا أتكو جرتو محالة وانا أكسن با أو أدبوش أسكو هليسو مسوى حالة خسارة أو أدبوش أسكو هليسو هدي أي تي هورتهي وحي أتكو سوانتهي أو عبادة إيو طاعة أهبتسو كد ذال نوعية كلاو بدن وعبادة إلهي أهلي مو هدي أي حالة دكالتهينا حد يقوري قورتهي إسقبو أو توبت كيم oo wadada saxda ay guushaas ku heli lahayd raadi har iyo habeen waxaad ka fikirtaa adduunka ka fikirine guushaas ee abadiga ah ee aan laga dhimanaynin laga gaboobaynin laga xanuunsanaynin wax arqalad aysan kugu iimaaneynin sidaad ku gaari lahayd ka fikir oo plan gareeyso qorsheeyso u tabaabushayso ilaahayna subhanahu wa ta'ala fadligiisa weydiiso oo asaga kaasho si aad guushaas u hesho إله سبحانه وتعالى وحاوي دي سنينا أن يوفقنا لما يحب ويرضاه ويرزقنا الفوز عند اللقاء صلوا وسلموا على رسول الله فقد أمركم الله بالصلاة والسلام عليه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وجعلنا ووالدينا من أهل الفردوس أعلى الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين وأقم الصلاة.